waxaan ku dhashay xamar gaar ahaan degmada hodan waxaan ku koray xamar gobol baare kadib waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo macdiga waxaa ku gaaray iskuulka shan wale brimis ka dheg kadib waa layga bixiyey waalidkayga bixiyeen kadib hooyada adiga 2018 meelahaas hooyada magaalada ka gurtay jahre u gurtay bis hooyada markii meesha u gurtay ana waa ka haray guriga waalidkayga ku haray bis waa ka daba tagay maalmo yar soo joogay waa ka soo laabtay suudiga oo tahriibay suudiga 2019 meelahaas inaanada filan dhammaadkiiba suudiga markaa aad muddo soo joogay adigu waa shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo suudiga kadib waa soo laabtay waa la soo qabtay 2019 laga soo qabtay suudiga ka soomaali imaaday kadiba qadka arkay maahanito barnaamijka ku dhex jiray taageero iyo ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhiijay alfurqaan soo dhiijay jirtay iyo andalus qadka arkay sida facebook iyo telegram jirsan jiray marka dambe sidii uga milmay marka dambe wiilaa ka bartay maxuu ahaato sida isku faanay qolada ah sheegay bis markaas wuxuu dhahay ee qaraabnihi gabarha ku baray sidau gabadhii ugu baray gabadhna sidii masenjerka uu sheekaysan jirnay gabar lambarkii soo siisay iyadan dhahan sacdiya lambarkii soo siisay gabadhii markaa waxay isoo bandhigtay kii qof ku baraa hedhaada guursateed waxaas wiil oo gabadhra waa jiray wiil ku baraa hedhaadana markaanu kadiida mayaa dhahay barin hedhaa marka wiil la rabay marka shaqo iyo wax ada iyaga kusoo bandhigaa wiila lambarkaa soo siinaa hedhaa marka saabir la dhaho wiilashaa la shaqaynaya ani qofa igu soo xiray ninka amirka igu soo xiray oo joogay meesha maarag meel la dhaho maraasa isoo wacaa marka markaa isoo wacaa alaabta alagu wakana haye marka dambe wuxuu ii keenay dambooyinkaas ii keenay qof wiil igu soo dhiibay wiilkii ka qaataan gurigaagii sidii ugu helay marka alaab markuu ii keensado sidaas dambooyinka samayay uu ahaa guriga u geynay iyo waxay keenay baasha oo qoob iskala dabaasheeda iyo ii keenay waa la geliyay mid weyn iyo waxoogaa iyo mid yar ii keenay waa u ahaa yani sidaa ku macaamilayna boqol doolar way soo direen kan wuxuu dhahay ninkaa oo iga baahdaan wuxuu dhahay isdiyaari soo qaad meel iblaaya keen wuu dhahay saad tabeelaha iyo keeni jiray tabeelaad gana tabeelaha keeni jiray iyo hal mar oo madiina ii keen wuu dhahay ugee laakiin inta kale tabeelaha ku kala qaadan jirnay iyo hal mar oo muxuu ahayto tabeela markaa xir la dhaafo meel la dhahay beedhow yari hadda loo bixiyey bis aa tagay inta kale iskuysa soo istaag iyo weydii jiray iyo suuqa iimo marka dharkaa wataa oo sheegaa dharkaa wataa oo sheegay kadib wuxuu dhahay qofaa ku imaanaya sida qof igu imaanaya iga qaadanaya. Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.